jubo gaar ahaan boondheer ay ka xisaabsan tahay wiil iyo gabar umul todoba bir dhalan inoo guryaan lagula dilo ayaa maanta saad baraanbaxnay banta uma soo banaan bixin dhimashaas ayaa khiirna u keentay ana gardar nagula dile dowlad farmaajo waxaa ku codsanaynaa inaa askarta laa bax kasi oo qoryaha laga dhiga maanta kadib anaga xabadaan u lahaynaa guryaan dhexdiisa oo wax ka gadan karin maanta waxaa meed meel ay laata siiya dhiib raaqdina diidan tahay meed guryo yaalaan dhaqoola ku jira labada meed inay dowladda yihiin waraaqadii hadda mar dhowna soo saaray oo meedku duuganay ee diidan siiya dhiib raaqda laga keenay xala la geeyay meedka meedka lacag siman maanta waa la wareejinaya ilaa madaxtooye haddii dowladda ka soo celiweyso jawaab degdeg ummadda soomaalida horta wixii dhibaaya in lagala yaalla wanaag badan dowladda waxaan u sheegaynaa horta ummaddan soomaaliyeed ee xukume maahane dhulka xukumimayso haddii dadkii la xukumi lahay la dilo hal malaad waddanka laga buubsho iyo ha la dilo iyo ha la xiro laga dhigo dowladdu horta derbiga xukumimayse daday xukumi horta saasaan u sheegaynaa aniga shakhsiyan ka soo qaad aweys maxamuud gacala la yidhaah habeen hore sancaan ka lugiyo waxaana deganaa daarusaleem dhibaato iiga xun hadda macnaha ugu yaraan haddaan ugu yaraadaa shan iyo toban sano ma lugeyn intaas shan iyo toban sano waay waxaan ka shaqeeyaa dekedda hal saacaan ku gaaraa daarusalaamaan deganahay hal saac waa la gaaray xaggeed u socotaa ha lagu yidhi war hal saac dantaa ku gaarsiinaysa dowladduna danteeda gaari ma karto shacabkuna dantiisa gaari ma karyo dadku way isku wada danaystaan in laysku danaystaa wanaagsan haddii macnaha dadka macnaha qof aniga hadda ka soo qaad meelaan deganahay derbigaana lagu wada wareegsaday waxaa la yidhi macnaha islaanaa foolaysa gurigayga shaqaana jiraan anigana meela laygu godooshay islaantina guriga ku foole yaa uu muslin horta dowladdaa laga rabaa wixii uu muslina waxaan u sheegaynaa dowladda marka dadkay xukuntaa derbiga ma xukuntee dadka muslinka dhibaatada ay ku hayso laba gabdhood iyo hal wiil oo sal dhasheen ayaa xal la dilay anna meeshaa taagnaay afuraa gadanaaye sabuusaa gadanaaye wiilka gudahoogu albaab guri irdiisoo fadhiyey gabdhahana laamigay fadhiyeen waa ku leexday maxaan dhaha bishiro haye markaasay tiri shamsu maxaa u baahan tahay maxaa u baahanaa yar afur isii burki iyo sabuuska sida waraaqda ani aa ku shubtay laba askariyaasaa ii soo dhaaftay naayaa xaroo naayaa xaroo ay tiri waa xaroonayaa dadkaana wax ka gadanaya tiri anakan wixii cuneen malgeesaa fadhinay waa xaroonayaa waa xaronaa ma xaroonaysanaa xaroonaa xaro walwaa hal saacaddaa xaroona burkiisa buuska haddaa keenay waa ku liin nimayow isugu aa xaroodee xarooshida ay xaroonaysa gabadhii ninka kale wuu soo wareegay babow xabadda ku siiyey warkee fahmaysaa wiilkii irguri irid soo fadhiyo haddana qoriga wiil kale oo ku qabtay wuxuu yihi magish warwaa galaya warwaa galaya warwaa galaya istaagoo istaagayna wadnaha loo geliya xabad saas wax macquula ma aha cudurka ilaahay baa keenay ilaahay baa qaadi karo anaga dad islaam ahaanahay yaa cudur eedhisa ugu weyn oo la sheegi jiray muslimiinta ku dhaca haddana laga daawoo jiray ka kici jiray banaanbaxan waxa uu ka turjumaa dulumka la sameeyey xadgudubka lagu sameeyey gabadha masaakiinta ahayd ee uurka lahayd ee ganacsanaysay ee danta yar ahayd ee sidoo kale wiilka hadda arooska ahaa oo wiilka hadda arooska ahaa oo asigana la dilo oo aan baraha aan ku wada aragno war soomaaliyay taasi ma haqba taasi ma dowladnima war soomaaliya aan u midowno dhibaataa jirto dhibaato curuta ah aan ugu soo korortay war meeshaan midayna u baahantaa war shacabiya u midooba aniga waxaan idinkula dardaarmaa hala midoobo dad badanaa xaqdar u xiran oo xaqiiqa ah dadkii shalay dadka laa jira xataa maanta waxa waaye dadka kale beegsanayan shalay farmaajo waxaan u doorana annaka inuu shacabka wax oo ka qabto maanta dantiisa markoo gaaday ma aha inuu nagu soo jeesto ma fahantay hadda matalan xal waxaa dhacday nin iyo naagtiis oo ku cashaynaa xaafadda boondheere in laami wax la garto laakiin xaafada aan iskugu imaado oo gurigooda iridooda oo loogu imaado iyagoo cashayna oo lagu dhex dilo taas runta ahaanta oo dowladdana ay wax ka qaban taas fool xumo ay la tahay shacabka waxaan ka codsanayaa dowladda waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas ay ka bedelaan ee wax ay ka qabtaan.